taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa maanta si wada jir ah uga hadlay eedo ku wajahan lunsiga raashin loo waday degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo lagu rogay gudaha magaalada Burco taas oo qayb ka ah mucaawimooyinkii ay dawladda Cumaan soo gaarsiisay Soomaaliland waxana falkani oo ahaa mid ay si weyn bulshadu u hadalaysay soo buux dhaafiyay saaka xafada Farax oo maray magaalada Burco dadweynaha aad u tiro badan iyadoo isla goobtaasi oo laga rarayay raashinkana ay shir jiray si wada jir ah ugu qabteen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee saraakiisha ciidamada booliska xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas'uuliyiinta ay xukuumadda Soomaaliland u igmatay in mucaawimadani ay gaarsiiyaan deegaanka Badhan waxana shirkoodani jiraayid ay ku sheegeen inaanay jirin wax raashin oo la lunsaday isla markaana raashinka lagu rogay magaalada Burco yahay mid si kumeel gaar ahna loogu rogay loona waday deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag taasoo ay xukuumadda Soomaaliland qayb ahaan ugu talagashay in mucaawimadaasi la gaarsiiyo deegaankaasi waxaan ugu horeyn ba shirkani jiraayid ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ee Salabaan Ducaale Ubax la dhagacde oo isagu faahfaahin ka bixiyay arrintani iyo tallaabadii ay ka qaadeen ciidamada booliisku deeqdii raashinka ahayd ee Soomaal dowladda Cumaan ugu baahay ugu deeqday gobolka Togdheer wixii soo gaaray gobolka Togdheer ee soo gaaray qaybta booliiska inuu ka mid ahaa labadan gaari ee halka lagu rogay ciddii ka mas-uulka ahayd ee qayb markaa raashinka labada gaari ee saaray ku mas-uulka ahayd ee buluuska ku wareejiyey ayaan lagala jaliska samaysay in magaalada dhexdeeda ku rogto nidaamku wuxuu ahaa in qaybta buluuska lagu rogo halka baabuur laga saaro dabeetana ay goobtii ay ku socdeen gaarsiiyaan markaa arrintaas weynaha waxaanu dareensiinaynaa inaan wax raashin oo halka lagu lansaday aanay jirin ama dariiqii loogu talagalay ama goobtii loogu talagalay aanay gaarin shan goobood oo ay ku qornaayeen gaadiidkii meesha marayay inay gaadhaan buluuska gobolku dhammaantii fadhiyadii ka howlgalay way gaadhsiiyeen goobtaas raashinka halka yaallaana wuxuu ahaa laba gaadhi labada gaadhina halkii loogu talagalay ayuuba imikale la gaadhsiin doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guddoomiyaha gobolka Togdheer cabdi axmed aayir ayaa isaguna dhankiisa sheegay inaanay jirin wax raashin la lunsaday mucaawimadii loogu talagalay magaalada burcana si hufan loo wada gaadhsiiyey balse raashinka xilligani dareenka dhaliya uu yahay mid si ku meel gaar ahana loogu dejiyey magaalada burco loona sii wado magaalada Badhan waxaan leeyahay dadka reer burco raashin la lunsaday ama cid kale ahayd ama burca loogu talagalay qaybta halkan taalla ma aha burco wixii loogu talagalay sidii taliyaha booliisku uu ka hadlay shantii goobood ee loogu talagalay shantaba waa la geeyey ilaahay ciddii uu xalaf calaf uga dhigay uunbaana calaf ku yeelatay saas waa inay dadku ku qancaan oo aanay noqon waan dareemayaa in dad barabogaande ka abuuraya oo dadka qaar baa laga abuuray dhinaca xun oo had iyo jeer ka shaqeeya wax aan wanaagsanayn laakiin waa inuu qofku eegaa waa mucaawano mucaawanadana ciddii loogu talagalay in la gaarsiiyo waajib ah oo ciddii mas-uuliyadda qaadaaba ay ku sinto xukuumadda Soomaaliland hay-adihii samafalka ahaa ee keenay hadday tahay gobolka Togdheer hadday tahay mas-uulka loo xilsaaray inuu Badhan gaarsiiyo dhammaan waa mas-uuliyad wadadareed oo saaran saraashinka sidii Badhan loo gaarsiin lahaa ee loo gudbin lahaa waa maantaanu burca ka gudbiyaa inshaa allahu tacaala biidnillaahi alkariim reer burcanaha ku qanceen oo ha qaateen inaanu raashinkaasi mid iyaga u socday ahayn cid kalena lunsanaysay wabillaahi towfiiq mayor xigeenka magaalada burco master axmed cabdifaray iyo xildhibaan cabdirasaaq maxamed jaamac oo iyaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa iyaguna waxba kama jiraan ku tilmaamay lunsiga raashinkani islamarkaana sheegay inuu yahay mid loo wado gobolka sanaag dhinaca kalena cabdiraxmaan dhoore oo isaguna ah mas-uulka loo xil saaray inuu deeqdani gaarsiiyo deegaanka Badhan ayaa sheegay in islamaantaba raashinkani ka qaadi doonaan magaalada burco si toosana loo gaarsiin doono dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Badhan ugu dambeyntiina shirkani jiraay ay maanta qabteen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kagana hadleen eedaha ku wajahan lunsiga raashin loo waday deegaanka Badhan ayaa iyadu ku soo beegmay saaxiibli maalintii shalay ahayd mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay xilalkii ay qaranka u hayeen ay ku waayeen eedo musuqmaasaq oo ku wajahan lunsiga raashin dad danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa waa maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga oo Odweyne News Burco.